علن سيد ميديا وي ما ورر حقيقة كوسليسا سيرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا وسبسكرايب سار تنال كينا هدي دي اد نوغو عصوب تاي ما السند كوسو دوا دوارك دور نما سيد ميديا فضلا نها دا نوغو عصوب سبسكرايب سار قميل كفرود داو ورر كيقود تنبيه واد دور نما سدي اخوض بحساسي اي نوصو فضلا نلا حق حساس عبد الرحمن عبد الشكور ورسما هاد الدين فرماجو نفرما جو حيل كاسني ملائما ويلبم كود أي نقنيس إن رير مقدش أي فره صاران إن باش عالم أي دور شق هو جامع يحس بجود الجر أهنا مش شرحه تاع إن حيل كمدحوي ناس عبد الرحمن عبد شكور ورسما أيه جي إن ذلك كد عد الدورة شأن هالشيء صلقوه تاس أو لبات ذلك جلين كرتا عبد الرحمن عبد الشكور ورسما أيه تسا لوين السوق مرو نكت لا دور شوين كقارك ميد أي ودماد عالم ك أما ودماد الدرس كله سوامالية مركي dambana la xaliyey isagoo sidoo kale xusay in dhibaatada etoobiya horseeday muran doorasho ay tahay musharax ayaa sheegay haddii madaxweyne farmaajo xilkasnimo iyo mas-uuliyad la imaan maalmaha yar ee u harsan ayna xalka noqon doonto laba arimood oo kale ah in beesha caalamka faragelin sameyso ama ay isku dhacaan farmaajo iyo dadka shacabka muqdisho وحا يريح يريحي عن عدة او دربان تميسا دورا شا اعنى لا اسور سنين دماتكي سندكي لباكون اي التوضبدي كين يا حسارات سياسة ديد اي كدع دي دالكونا دا الدقال اهلي اهي ايو قارك او فولي حدي اي بيش عالم كا قرمد لهين سببتونا وحي اي هيد دورا شا دي لا اسود دي دنا أه اي دالك اي ياس بقلال اي بقلال اي دقال كمان تي تو بيه كسو عدا كدار مي مران دورا شا او لحرير تكدي قبل كتكريغي اي تي بي k talin jirtay ay diideen go'aankii ay dowlada federaalk ahi doorashada dib ugu dhigtay taas bedelkeedana ay keligood doorasho qabsadeen islamarkaasina soo weeraray abiy axmed wixii ka dhacayna ilaa iminka waa la ogyahay maraykanka oo ah dowlada dunida ugu tunka weyn dimuquraadiyadana looga daydo ayaa halis gashay kadib markii doorashadii lagu murmay waxaase badbaadiyay hay-adaha qaangaarka ah ee saldhigtay kuwaas oo kala sooci kara qof iyo qaynuun damac shaqsi iyo dan qaran

haddii doorashada lagu heshiin waayo dalkuna hay-ado hogaan oo dadka kala saara lahay maxay natiijada noqonaysaa yaase dhibka dhaca mas-uuliyadeeda qaadaya madaxweyneyaashii xilka ka horreeya madaxweyne farmaajo goob mudan iyo mid aan mudnaynba waxay u fariisteen sidii doorasho la isla ogol yahay ku dhici lheyd maanta madaxweyne farmaajo waxaa laga la-yahay dadka isku keen oo hogaan muuji haddii labada todobaad ee u harsan uu xilkasnimo iyo mas-uuliyad la imaan waayo laba midkood ayay noqonaysaa kow inbeshac kana kala gurto ama laba in madaxweyne farmaajo iyo reer muqdisho ismutaan ilean gobolada kale gacantiisa ma gaartee haddii arrintaasi ay dhici weyso waxaa hubaal ah madaxweyne farmaajo iyo dadka reer muqdishe inay isfara saari doonaan waxa uu kusoo gebagebeeyey waxa uu yidhi waxaan rajaynayaa in ay tan hore noqoto oo ay beesha caalamka ismudashada odaga naga badbaadisa ayuu kusoo gebagebeeyey cabdiraxmaan cabdishakuur warsan asigoona sii baqbin geliyey haddii xilka uu ka dhammaado madaxweyne farmaajo reer muqdisho ay gacan saari doonaan لنا عكلب بقول سدات تنيس قال على الشباب هي أول جود دلوار لقو قاضي مال مقالة مقدشة militariga dalka uganda ee ka tirsan howlgalka amisom ayaa sheegay inay dileen bqoiaakatirsan si ururka al-shabaab kadib markii ay ku qaadeen weerar lama filaan ahay iyagoo ku shiraya xaafada siigaa leh oo boqol kilomitir kaga beegan koonfurta bari caasimada muqdisho kana tirsan gobolka shabeelada hoose militariga uganda ayaa sheegay inay shabaabka ku shirayeen meel howd ahay islamarkaasina ay burburiyeen gawaari militari oo ay kooxda ay leedahay iyagoo intaasi ku daray in howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen gobolka shabeelada hoosewxayitaas udareen inay howlgallada kusoo xireen laba taliyo oo al-shabaab ka tirsan kuwaas oo sida ay sheegeen lagu wareejiyay ciidamada dowladda soomaaliya afhayeenka u hadlayay ciidamada uganda oo lagu magacaabo corneldio akiki ayaa wakaalada wararka ee a b u sheegay in wax khasaaro ah aysan gaarin dad shacab ahy balse ay dileen askar xubno sarsare oo ka tirsan al-shabaab kadib markii ay ku weerareen hubka udhaca darandooriga sidoo kale wuxuu afhayeenka xusay in ayaga wax khasaaro ahay aysan soo gaarin waxaana howlgalka ka qayb qaatay berik donnabasa oo ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee ciidamda uganda ma jirto ilo madax bannaan oo caddaynaya sheegashada khasaaraha faraha badan ee al-shabaab kasoo gaaray weerarka ay ku qaadeen ciidamaa uganda ciidamada nabad ilaalinta u jooga soomaaliya ee ka socda midooda africa amisom ayaa kaalin weyn horay uga qaatay al-shabaab in al-shabaab laga saaro magaalada muqdisho iyo deegaanada ku dhadhow فضلاً دب أدور كيني هري على سيد الميديا حق <applause> حساسي وزيرة غديجة أو حابت كأقرع ذي إنه صن نقول يا مدحوين أفر سنة كله أو ذلك حكومة يو كأفر سنة أو صاح حكومة ذلك براري برواق أقاري wasiirka gargaarka dowlada federaalk soomaaliya <laughs> kadiijo maxamed diiriye ahna xildhibaan federaalk soomaaliya ayaa mar kale u muujisay madaxweyne farmaajo taageero ballaaran iyadoona sheegtay inuu dib usoo laaban <laughs> doono khadiijo diiriya ayaa ku dooday in madaxweynaha dalka ee xilligaani uu yahay mid wax badan qabtay xilli ay dul hoganayaan dhaliilo badan waxayna sheegtay inay u muuqato in dib loo dooranayo madaxweyne farmaajo maadaama uu wax badan u qabtay dalka sida ay hadalka u dhigtay madaxweyne farmaajo waa madaxweynaha keliya oo aan hadda muddaxileedkiisa dhammaysan ay caddahay soo noqoshadiisa ayey tiri qhadiijo maxamed diiriya oo waraysu siisay telefishinada gudaha magaalada muqdisho sidoo kale waxay si cad u sheegtay inay habeen iyo maalin taageersan tahay oo ay u codayn doonto madaxweyne farmaajo haddii ay cod yeelato أذيك يدي بلشدة دقاليه عيدن كي عدالة دي أفر تيسانو إلا صور دافي قريب بدن أيا لسو عليي ودوين كايو دسي إلا أفقوي أيا ودذي لدسي أيا تري وزيرت غذيجو آنح اللبان marka laga imaado taageerada ay wasiir khadiija u muujisay madaxweyne farmaajo waxaa dalka ka taagan xiisad xoogan oo la xiriirta hanaanka doorashada iyadoo dowlada gadaalka riixaysa doorasho ay wadaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka muranka doorashada dalka ayaa xaalad cakiran ka abuuray dalka lamana oga in doorashada ay u qabsoomi doonto xilligeeda maadaama ay dowladda iyo saamileyda siyaasada aysan xal ka midaysan ahi gaarin doorashada dalka oo muddo kooban ka harsan tahay

ra-isul <speaking> wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen roble mas-uuliyiin ka tirsan <foreign> dowladda federaalk iyo dadweyne fara badan ayaa ka qayb galay salaada janaasada allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada hodan marxuum cabdixakiim dhagajoon oo lagula dugaday masjidka isbahaysiga islaamka waxaana lagu aasay xarunta degmadii uu guddoomiyaha ka ahaa ee degmada hodan وحي دمان تود اي بوغا بريان ان او مرحوم کا دي فردوسا کا ورابيو ودوميه دقم دو خودن مرحوم عبد حاكم لگا جونا ايا هاوين هوري كردين تايا خرساس ايس کو فورين اسکر کا ترسن بوليس کا سوماليا و کو سوگنا کانترول او حل کاسي مريي دل کا مرحوم لگا جون وين لوگو حما دي ايا وحا کا تعسي اي مد حدا دولد فدر کا سوماليا يدو ما مل کا قبل کا بنادر او مقا عابي قد دي بارتان کو لو حيري تليا عيدا يا أسكر فرابدا لنا عكلا وفدي هو جامين يوم ده حوينا قار أو جاري دوس مرحب مده حوينا هدول الدولة مدق <applause> مدن أحمد عبد كاري قار قار يوفدي هو جامين أيو أيا جاري مقالة ده دوس مرحب عاصمة ده جل مدق مده حوينا هاي وفدي جي سايا وحاسو ده ويا مده حوينا كحجين كجل مدق مدن عالي داهر عيد قدوميها بارلبان كجل مدن محمد نور جعل قار كمد هاي حلبان ده يوزير ده مدق ما ملك عاصمة يوم مسؤولين كله madaxweynaha <middach> galmudug ayaa muddooyinkii dambe safaro shaqo kaga ka maqnaa caasimadda kuwaasi oo kusoo kala bixiyey qaar kamid ah magaalooyinka galmudug iyo kuwa dalka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaariyo qorqor i wafdigiisa ayaa socdaal kusoo maray magaalooyinka kala ah gudinlaabi iyo mareer guur halkaasi oo si kooban kula kulmay maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ahi ee ku dhaqan gudinlaabi iyo mareerguur si kastaba ha ahaatee dadka halkaasi deggan ayuu la soo dardaarmay isla markaasina u sheegay in amniga la hagaajiyo islamarkaasina ururka al-shabaab si toosa loola dagaalamo maadaama maalmihii u dambeeyey ama wakhtiyadii u dambeeyey maamulka galmudug uo soo wajahayay amnidaro kaga imaanaya ururka al-shabaab على انسيني ميديا وويما وراء حقيقه كوسلايسن صرار قرصون وراء دق ديك دقه فضلا لاتشوك وسبسكرايب صار تنال كاينه هدييات موقع صوت هاي مع السنين.